madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta gaaray deegaanada xeebta ee ay roobkii duufaanta watay ku dhufteen isagoo dareen murugo leh la wadaagay dadka dadkoodii iyo dunyadoodii ku waayay daadadka iyo dabaylihii ka dhashay roobabka duufaanta watay ee ka dhacay xeebaha Soomaaliland toddobaadkii hore madaxweynaha Soomaaliland oo saaka diyaarad kumaatiga u kaca oo ay dawladda Imaaraadka Carabta ugu soo gurmatay in loogu gurmado dadkaas duufaanta waxyeelaysay ka raacay garoonka diyaaradaha Ciqaal ee magaalada Hargeysa waxa uu sheegay dadka uu kula hadlay deegaanada uu maray inay dawladda Soomaaliland u damqanayso dadkeeda isla markaana wax kasta oo ay awoodo ku garab istaagayso madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi waxa uu amaanay una mahadceliyey dowladaha u soo gurmaday Soomaaliland ee ay ka midka yihiin Imaaraadka Carabta iyo Jamhuuriyadda Jabuuti kuwaasi oo ku tilmaamay inay u muujiyeen damqasho walaalnimo Soomaaliland waxa ay saaxiibo badan saaxiibka iyo Norway ku jiray markii ay dowladda Soomaaliland oo adeegsanaysa laba diyaaradood oo ay dowladda Imaaraadka Carabta u soo dirtay Soomaaliland si ay ugu gurmato dadkeeda ku waxyeeloobay roobabka duufaanta watay ee ka daayay xeebaha ayaa tan iyo shalay ku mashquulsanayd sidii ay cunto, biyo, dawooyin iyo bustayaal u gaarsiin lahayd dadka ku sugan deegaanada ay duufaantu haleeshay roobabka duufaanta watay ee ka daayay Soomaaliland ayaa sababay dhimashada ku dhawaad 40 ruux halka qaar kalena la laayahay waxay roobabku laayeen kumanaan kun oo neef oo xoolo ah oo isugu jiray ari iyo geel waxaa sidoo kale ay sababeen inay dumaan boqolaal guri oo isugu jiray kuwo jingada ah kuwo dergada ah iyo kuwo buulal ah ama aqal Soomaaliya ah geedo badan waxay gooyeen wadooyinkii isku xidhayay magaalooyinka kala duwan ee ku teedsan xeebaha Soomaaliland taasina waa taa sababtay in loogu gurmado diyaaradaha qumaatiga u kaca oo madaxweynaha Soomaaliland ka dalbaday Imaaraadka Carabta Cabdi Fatax Ismaaciil Mursal Soomaali News TV Hargeysa